كرتو عن وانا استن دعوة ضياء الكسوة دوادة تلفزيون HBN واتكم هسنتهين دعوة شذا برنامج كان عن ذي سو جد بيننا ورد دق دقة أو نجسو جاري مجرد هرجيسة وح أشيء إن وجريودي جردويتو الله الرحمة ذي أن أبوان كوينا صوماليات أن قراجي جبياجي أن محمد إبراهيم ورسمي حجراوي أو مانتا كوجريودي مجرد هرجيسة وحنا جرتا إن جريديسا أي روح حقيقية إن حملة كتسن قيس كيسا يمسؤولين أينو الله هذا الني هدبا إن سكون تاريخ دا يو نلاشة محمد إبراهيم ورسمي حجراوي أيان وحنا كوريستي وريها وين الصوماليات سعيد علي موسى أو أي سيقانين إن حجراوي إن كبدن أفرتن سنو إن سعيد إمك أيو خدك توس وجوشرا سعيد آديات بدو ما سنتهاي وحنا جعلنا لها بالمركز وهو الرئيسة inaad iga waranto sida uu kugu soo gaaray warka geerida maxamed ibraahim warsame hadraawi mawlido ana waxa salaamaya marka hore waxay waali soo gaadhey saacadii u dambeeyay hadda maxaa to saacad bay laga ma jiro waqtiga hadda la soo gaadhey geeridu soo ilaaha uu naxariistay maxamed ibraahim warsame oo hadraawi loo yiqiinay marka waxaan la hadlay hargeysa laga xaqiijiyay in ka in geeridaasi ay dabtaad سعيد وحدراوي مدة تقاني أن سدى أن أوجهي وحكلوا جرتا أن حتى مجال هذا هرجيس مركز دجاني مركز دمبو برع وكسر وريجي إلى درس هايدين بل يجورن أن نلاشي سع بالمية قدام بيا من بدون يك قدام بيسي والمعلمي قدام بيا هاي قدام بيا وقري أي لصوت لطابعي ومركز تجيب وهايي حافظ مجاهد هرجيسة كتير سنة وبقول شيء اللي يرهدها أنا وبدت تجنين هالك أسوقهم ولا سنة دي قدام بيجي حاس كيسينا مدها تنسنا دي حوجا ملها لقى شوبه بيديري وطير دم إلى يوم نحرسته هاي تويسون هالك أسوقهم ولا إنك استو حسوس تسوي عين سدي مركي هريت لكن نن عارف ما تخبب والحمد لله رب العالمين waxaa u tagnay oo ilaah aan wada soconay oo markaas yaa u tagnay Saciid Saalax Ahmed oo abwaan oo muddo badan ay saaxiib ahaayeen ilaah aakhirkii 27-aadkii bilowgii aan hawlo badan ay soo wada qabteen oo riwaayado badan iyo hawlo badan ay soo wada dhigeen baan wada soconay sidaas uu noo eegay labadayadaba uu na gartay alxamdulillaah rabbil caalamiin marka abaar baan la joognay oo sheekaysanay oo aan markii dambe tan waan ka tagnay waqartay Saciido Hadraawi waxa laga sheegaa waa wax aad iyo aad u badan gaar ahaan taariikhdiisi iyo waayihiisi wax barnaamij kooban lagu soo koobi karo ma ahan laakiin si kooban intaad ka taqaanay Maxamed Warsame Ibraahim Hadraawi maxaad u sheegi kartaa daawadayaasha iyo dhageystayaasha aan anigu barashada Hadraawi waxaan sanadkii bilowgoodii ayaa ahayd 27-aadkii baan u maleynayaa sax 27-aadkii baa ahayd waqtigaas ay igu horreysay aragtiisa iyo aqoontiisa intii ka dambeysay marna meel kuma aanan wada noolayay marka xamar iyo muddadii uu xidnaa iyo markii dambe la soo daayay baan aad 27-aadkii baan aad u wada fariisan jiray gurigiisa iyo hodan xaafadda hodan ee Muqdisho ku yiilay halkaas aan ku wada fariisan jiray aan isaga iyo Saciid Saalax iyo gaari isagana ilaahay u naxariistay marka ilaahay muddada waan qiinay wuxuu ahaa nin afgaaban nin akhlaaq wanaagsan nin kaftan badan nin ilaahay u naxariistay haaytay si walba uu ma garanaysaa wuxuu marka uu wax sameynayana wuxuu ahaa uu aamus jiray intuu aamuso ayaana joog ku oran jirin wax qori jiray marka waxa ka soo dhameeyay oo dhargo uu ku kula soo hadli jiray oo soo eegi jiray ama wax ka jawaab jiray inta kale to kamid jawaab jiray marka wuxuu ahaa nin gabaya riwaayada qoraya maxaa haytoy heeso badan oo adeer la qaado oo aad garanayso ay baladweyn iyo kamid tahay maxaa haytoy jacayl digma lagu qoray iyo waxa soo dhameeyay kamid yihiin dadan siraa tir maanta dhamaan dhamaan karaaye ayuu ahaa marka nin suugaanta waa wada suugaan dadku dad badan baa jira oo gabyo oo heesa laakiin suugaantiisu mid nooc kaliya oo la garan ma garanaysaa ayay sid aan la yaabay u sameeyo ayay ahay
oo aad ku raaligelinayso aadan ka xiisad tahayn marka wal intaas aan kaaga sheegi karaa hadda ayaan xusuustay doontay karaasay aad iyo aad Sayid ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa intaas oo fanaan baad wareysatay la kulantay saaxiibaad ahaydeen maxamed ibraahim warsame xadraawi maxaa lagu xasuusan doonaa oo hal shay haddaad nooga sheegto saciido maxaa ka mid ah waxaa lagu xasuusan doonaa horta dee sugaantiisii faraha badnayd oo aan haddii la yidhaahdo soo koob aan la soo koobi karaynin ayaa lagu xusuusanayaa waxaa lagu xusuusanayaa markii dambeeto markii la xiray oo muddo badan uu xidhnaa oo shan sannadood ku dhow uu xidhnaa baydhaba agteeda ku xidhnaa wax kalena looma xidhina waxaa la yidhi ganaasa maamulkii markaasi militariga ee jiray uu dee dabcan sida la dareemay ka hor yimi dad badan oo xagga sugaanta xitaa aan ku jeclayn oo cadow ku ahaa baa jiray oo aan jeclayn siduu ku sameeyo oo xitaa ka sababtay aan filayo inay sababtay xitaa xarigiisii lagu xiray halkaasi sabab u ahayd kadib markii waxyaaba uu sameeyey siyaabo kaleeto loo fasirtay riwaayadii la oran jiray tawaawac gaar ahaan marka la eego marka ninka waxaa lagu xusuusanayaa nin ahaa halgamaa xagga suugaanta nin wax badan kasoo geystay taariikhda soomaalida ogowna mawluudow ninka kan isagoo inan yaraba cadan la geeyey cadan buu ku koray iskuulka ka galay haddana isagoo cadan ku koro dhul carbeed joogo af carbeed iyo af ingiriis wax ku baranaya ayuu haddana sida suugaantii uu samaynayo dhaqankii miyiga iyo ku salaysan ay tahay oo aad moysa inuu nuwelkii ninkani inuu dhulka hawdka la yidhaahdo geelku ilaalinayo oo waxyaabaha la yaab kale lagu xusuusanayo ayay ka mid tahay oo magaranaysa ay dadku ay isweydiiyaan aadiyaan xagga dhaqanka waa tahay saciid cali muuse wariyaha weyna soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa oo si kooban taariikhda maxamed ibraahim warsame xadraawi nooga waramayey saciid aad iyo aad baad u mahadsan tahay mahadsantahay.